طبعا حبات دو حكون افتي دد حبات قرآن دد دياري بروغرام كاس دد كاس اللي دقالا ان دين عان وحي اهيد سلديق قلبات ايو انتو قول حيسو سي بيانو وحامر كاس كاد دقالا ماي نمان كان عكار اللي رادو او اسال كو جيلها ايو نمان كان او مقرن يساد دقو نمحل اللي رادا سلديق قلبات طبعا حبات دو حي اهيد او قريها شيشكا او اساسيني شكل وصو بيو baaristi markaan baarnayna waxay noqotay in ay jireen qorshe dibadda laga soo abaabulay in lagu asimaareeyo arrintaas oo ku dhintay shaas dibadda laga soo abaabulay waa dadkii asaga familkiisa ahaa oo asaga la shaqeynayo asaga xogtiis marka ajnabiga ay rabaan inay ku soo galaan ama nidaam lagu assassination mar hadduu yimaado waxa weeye waxaa lagu soo maraa dadka adiga kugu dhow marka dadkaasna waxay ahaayeen gudoomiyaha waxa uu ahaa Usmaan Aato waxana hoos maamulka wada Cabdi Xasan Awaal Qaydiid in halkaasna fulintii hooshaas ayaga iska lahaa ayagana sheegto BBC ka sheegto markii uu dhintay General Qaydiid Usmaan Xasan Aato yiri aniga dilay Usmaan Aato sheegtay dilkii BBC ka ku sheegtay way maxaad ka sameysan marka sidii aan marba ka sheegayna diinta shariicada sidii timaamayso aniga wax dardaarno igala dardaarmay aan talaabo ka qaado nin ciidan ahaa nin awood lahaa madaxweynan ahaa laan harsi janaa'id markuu dhintay aniga waxaan ka shaqeeyay nabad in lagu soo dabaalo anoo raacaya qoraalkii uu yiri Usmaan Aato waxaan kula hadlayaa intuu noolaa talyaaniga ee u geeyay marka fikirkii isaga uu qoray kama leexan halkaasna waxaan la fariistay Usmaan Aato Yemen madaxweyne Cali Cabdalla Saleh ayaa soo wacay nabadda halkaas raajis iyo maxaa la yiraahdaa in gudoomiye SNU SSA ay kala qayb qaatay Usmaan Aato markan halkaas ku guuleystay waxaan bilaabay shirkii oo aan kula gali lahaa meesha la yiraahdo Qaahiro iyo Nairobi madaxweyne Moi waa iyara isagana maadaama aan saaxiib ahaayeen dowladda Kenya in la xaliyo problemada deegaanka lagu xaliyo fikirka aabihii ayuu ahaa General Qaydiid uu ahaa marka inaan wada hadal ku dhameyno oo halkaas iscafis iyo midnimo ay ka timaado maxay yeelan micno weyn ma yeelan anigu Xuseen Ciidid ah madaxweyni ah in ma garanaysaa waxaan ku soo aaday waqti aan ka shaqeynayo in loo gudbo dreamkii USC ma garanaysaa himiladii USC ee lahayd waxay ahayd in awoodood weyn la aado si marka arrintaas u dhacdana inaan raaco dardaarinka madaxweynihii ugu dambeeyay oo dowlad Sabalaar waxaan nabadii ku guuleystay in aan Usmaan Aato hormariyo maadaama isku jiilnahay saacad isla nahay habar gudir isla nahay maadaama uu ahaa halgamayaashii India ugu tagay oo soo gal oo garabka kuwaada uu ahaa inaan marka halkaas tolno oo colaadii meesha ka baxdo in ma garanaysaa cadow uu sidibada naga faa'iideysan dambe cadow intimid lagu suubiyay Cabdulla Ciise iyo Janaa Ciididbo waxaan meesha isku xirnay future-ka inaan Soomaaliya mar dambe dhicin in assassination dambe qof talka loo soo adeegsado maxaa yeelay waayo aragnimada aan u leeyahay military-ga aan u leeyahay waxa weeye ajnabiga uu ka faa'iideysanaa colaadda oo tafriiqa marka tafriiqaas albaabkeeda markaan xiray waxaan ku xijiyay midkii magaalada Muqdisho halkaasna Cali Mahdi iyo SSA si fiican igu soo dhaweeyay halkaasna waxaan xirnay mar dambe USC inaan tafaraaruq dambe ka dhicin marka Cali Mahdi dhintana aniga gudoomiyaha hawshaas waday ilaa hadda wado waxaan ku dadaaleynaa inaan mar dambe taariikhdaas nalooga faa'iideysan maadaama Soomaaliya cadow dibad iyo gudaha leedahay.